iyadoo xaalad jahwareer ay ka taagan tahay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeelaha Hoose oo gacan ku haynteeda saacadihii u dambeeyay, marna ciidanka dowladda ay gacanta u galeysay, marna Al-Shabaab ayaa waxa markii ugu horeysay xaaladda magaalada Marka faahfaahin ka bixiyay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maamul ahaan u hoostaga. Wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdifitaax Maxamed Ibraahim Geesey oo wareysi gaar ah siiyay TV-ga caalamiga Universal waxa uu sheegay in xaaladda magaalada Marka arrinta ka taagan ay mas'uul ka tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in maamul ahaan magaalada Marka ay hoos timaado maamulka Koonfur Galbeed balse siyaasad ahaan dowladda Soomaaliya ay hoos tagto, sida uu hadalka u dhigay isagoona tilmaamay in ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ay ku hareersan yihiin magaalada. Marka laga hadlayo waa gobolka Shabeelada Hoose, wuxuuna ka tirsan yahay dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Arrinta marka ciidamada dowladda ka baxday, AMISOMna way ka baxday, ciidanka qalabka sida Soomaaliya ka baxay, militariga waa ka baxay, nabadsugidda ka baxday, booliiska ka baxday. Arrinka weyn waa arrinta marka. Arrinta marka ama guud ahaan gobolka Shabeelada Hoose siyaasad ahaan ayay u baabaasan tahay. Marka meeshan waxaa jooga urur sagaalaad, urur shanaad, urur lixaad, urur toddobaad. Dadka deegaanka Shabeelada Hoose ma ahan, dadku deegaan deegaan ay Soomaalidu degan yihiin, ciidamada Shabeelada Hoose kasoo jeeda ma aragtay ma joogaan, ciidamo ma aragtay deegaano kale iyo gobollo kale iyo dad kale ma aragtay ka yimid waay. Marka waxaana ujeedid dhan bull out, waa la galay, waa laga baxay, waa la yimid, waa loo noqday, wax siyaasad ku saabsan waa, wax nabadgelyo ku saabsan ma. Wasiirka amniga Geesey oo warkiisa sii wata ayaa sheegay inay wadaan qorshayaal maamulka Koonfur Galbeed wax kaga qabanayo xaaladda Marka iyo deegaanada guud ahaanba gobolka Shabeelaha Hoose. Walaa shir degdega la isugu yimid, arrintaas waa laga hadlay, golaha wasiirada ka fariistay, maxaa la yiraahdaa arrintaas madaxweynuhu maqan maaragtay wadahadal iyo niqaash ayaa maaragtay loo geystay. Abaabul ciidan oo Shabeeladaas isku xiran ayaa maaragtay laga sameeyey, dowladda dhexe alertigii ama qaylo dhaantii la gaarsiiyey, dhaqdhaqaaqa waa aragtay isku dayga shalay sidii dib loogu noqon lahaaba dadaalada la sameeyey kamid ahayd, weli lama quusan, dadaalada way jiraan. Deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose ayaa marar badan ay isaga baxeen ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeedna ciidan awood leh oo qalabaysan oo ka howlgali kara gobolka weli ma joogaan. Waxaa weli xaalad cakiran ay ka jirtaa deegaano kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed sida gobolka Bukool oo degmooyinkiisu ay go'doonsan yihiin. Muxuddin Xusni, TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.